daawade si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid. Waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo iska subscribe tiraahdo. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanada la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. A delegation of the Intergovernmental Authority on Development, IGAD. Wafdiga IGAD ka socda ayaa Kismaayo soo gaaray Axadii oo ay taariikhdu ku beegnayd 4 bishii Agoost ee sanadan 2019, isaga oo qayb ka ah dadaalada aan kala shaqaynayno la howlgalayaasheena caalamiga ah oo lagu doonayo in hannaanka doorashada oo nabdoon islamarkaana hufan laga suurageliyo Jubaland. The mission held discussions with a range of stakeholders, including presidential candidates. Wafdigu waxa uu kulamo la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin musharaxiinta madaxweynenimo oo ka kooban kuwa diiwaan gashan iyo kuwa aan diiwaan gashnayn intaba, guddoonka baarlamaanka Jubaland, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyo senatarada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubaland, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. IGAD notes that the upcoming presidential and parliamentary election in Jubaland are critical. IGAD waxay caddeynaysaa in doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweynenimo ee Jubaland ka dhici doonta in ay yihiin kuwa ahmiyad gaar ah xambaarsan, islamarkaana ka turjumaya tallaabo weyn oo ay Soomaaliya horay u qaaday geedi-socodka yegleelidda dowladnimada iyo maamul wanaagga, kuwaas oo xoojin doona amniga, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Are critical and will mark yet another milestone in Somalia's journey towards consolidation of state building and good governance that will strengthen peace, security, stability, economic development and prosperity. IGAD continues to emphasize the need for free, fair, credible, transparent and peaceful elections consistent with the provisional constitution of the Federal Republic of Somalia and the constitution of the state of Jubaland. IGAD waxay adkeynaysaa baahida loo qabo doorashooyin madax bannaan, nabdoon, hufan, loona siman yahay oo waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya iyo kan dastuurka Jubaland. Si arrinkan loo xaqiijiyo, waxaan soo jeedinaynaa tala ku dayasho mudan. IGAD waxay hoggaanka iyo shacabka Jubaland ugu baaqaysaa in ay joogteeyaan ama laazimaan wada noolaanshaha xasiloon dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo la tixgelinayo isku dhafnaanta bulshada. IGAD calls upon the leadership and the people of Jubaland to maintain harmonious coexistence of all communities, taking into consideration the cosmopolitan character of Jubaland. We urge that any divergent opinion or outstanding issues or misunderstanding be mitigated through dialogue. Thank you.